ee socotay doorashadan laga soo bilaabo doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka iyo tii madaxweynahaba si rasmi ah ayay ugu soo dirtay hambalyo. Waxay ku qanacsadeen iyadoo si dhow ula socotay habkii wax u socdeen proceskii la maro halka laga sheekeeyey si dhow baan ula soconay. Waxaan qiraynaa inay ahayd doorasho hufan oo xalaal ah oo runtii la odhan karo way habboon tahay in laga soo qayb galo caleema saarkeeda. Waxaan qirayaa doorashadu markay socoto kala aragti duwanaan iyo tartan baa jiray. Waxaan qirayaa dadkii tartamayay intii tartanka ka qayb gashay iyo intii saluugtay habkii wax u socdeenba inay mudan yihiin in loo mahadceliyo, inay isku dayeen inay dadkooda u soo istaagaan badbaadadiisa iyo shaqayntiisa. Waxaan uga mahadcelinayaa intii tartanka gashay ee ogolaatay in laga guulaystay. Waxaan kaloo baaq u dirayaa inta weli saluugsan habka doorashadu u dhacday. Waxaan iyaga iyo madaxweyne axmed islaamba ku boorinayaa inaysan ka daalin wada xaajoodka iyo xallinta kala arti duwanaanta jirta. Waxaan uga mahadnaqayaa dadka waxgaradka ah oo runtii guddiga hadda u xilsaaran uu Suldaan Sonkor madaxda u yahay inay dadaalkaa wadaan. waxaana ballan qaadaynaa wax walba oo kaalinteenna ku aadan inaan ka qaadan doonno sidii loo soo afjari lahaa khilaaf keeni kara inuu ragaadiyo horusocodka iyo midnimada Jubbaland. intaan hadalkayga u gudagelin, waxaan rabaa halka inaan tacsiin uga daro madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo maalin dhoweyd walaalkii uu ku geeriyooday. waxaan isaga iyo shacabka reer Jabuutiba uga tacsiyeynaynaa halka inuu iyagana samar iyo iimaan ka siiyo isagana naxariistii eebbe uu wadaajiyo. Geeska Afrika wuxuu noqday degaan isku xiran. waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa aabbiyay Axmed oo ku guulaystay in loo aqoonsado Nobel Prize lagu siiyo nabadgelyo uu ka soo ooyey dalka Eritrea oo dowladda Ethiopia 20 sano khilaaf dhex yaalay. waxaad ogtihiin markii khilaaf dhaco mar walba ninka weyn inuu tanaasulaa sharafta ku jirta. waxaan ka rajaynayaa dowladda federaalka ah hadduuba khilaaf jiray inay tanaasulaadka muujiso wixii khilaaf oo hore u jiray si ay ugu hoyato inay tahay inay nabadda ka shaqaynayso. waxaan kaloo jeclahay inaan halka ka xuso wasiir Cabdirashiid oo ahaa wasiirada muddada dheer kasoo shaqaynayay hirgelinta Jubbaland, dhismaheeda, amnigeeda qayb weyn ka qaatay, macruuf ku ahaa ama lagu yaqaana inuu la diriray dadka nabadda diidan ee xag jirka ah. waxaan codsanayaa xarig moo mutaysan abaalmarin buu kulahaa shacabka Soomaaliyeed. waxaa sanqirayaa cid kasta oo isku dayay inay nabadda sugto khaladaad baa ka dhacaya. waxaan u cudurdaareynaa ciidamadeenna oo iyaga oo wanaag samaynaya ama amniga sugaya maalin iyo habeen uu khaladaad ka dhacayo. wixii khaladaad ee dhacay wuxuu u baahan tahay in la xaliyo, wixii xadgudubba waxaa la rabaa in laga xaajoodo waqtiyada adag ee keeneen. laakiin markuu qofku nabadda u soo jeesto oo uu dooro inuu nidaamka iyo nabadgelyada ka shaqeeyo waxay u baahan tahay in gacan lagu siiyo. iyadana waxaan ka rajaynayaa dowladda federaalka in arrintaas xal ka gaarto, xorriyadiisana u soo celiso. waxaan dadka reer Jubbaland dhammaan kula dardaarmayaa dariiqa hadda ay qaadeen oo ah dariiqa dib u dhiska
iyo isogolaanshaha iyo dib u heshiisiinta iyo la dagaalanka argagixisada inaysan ka daalin. Waxaan garowsanahay oo marar badan oo imaan jiray haddaba aan arkayaa dad badan oo tabasho qaba oo deegaanka ah. Waxaan madaxweynaha ka codsanayaa in uu tabashooyinka dhagaysto. Waxaase qirayaa dadka Soomaaliyeed oo muddo dheer dowlad la'aan haysay u qabaan iyo dalabka ay u qabaan in wax loo qabto. Dowladaha maanta jira kuma filna inay howlahaas qabtaan. Iyagana waxaan leeyahay, haddii dowladda Jubbaland amniga Kismaayo aan ku naaloonayn ay qabatay, waxay mudan tahay iyadana in la yidhaahdo waajibkeedii ka badan bay qabatay oo loo dulqaato, oo aan wax badan oo aysan tabar ahayn aan laga filin tabashana aysan isu bedelin. Dadka Soomaaliyeed way daaleen, dareenkoodu wuu kacsan yahay. Dowlad kasta waxay ka filayaan filasho aan suuragal ahayn in la qabto. Marka waxaa la rabaa in la isu dulqaato, madaxdana waxaa laga rabaa dadka inay dhegaysato. Ugu yaraan war waxaas waa inaga garaawna waa sakari weyn inay ku yidhaahdaan markay u liitaan oo qalbiga ay u qaboojiyaan. Taasna waa ka dardaarmaya. Dabcan dalka iyo maraaxishu soo maray ma rabo inaan aada ugu noqnoqdo. Intii maraaxishaas goobjooga u ahayd ama kasoo gudbisay baa halka joogta. Waxaan qirayaa in dadaal habeen iyo maalina lagu bixiyey maanta meeshay Soomaaliya joogto. Waxaan rajaynayaa dadaalkaasi inuusan niyadjab ku dhicin, inuusan dadaalkaasi uusan murkacan. Waxaan aada iyo aada u rajaynayaa dadaalkaas inuu sii socdo. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka, heer dowlad goboleed iyo heer dowlad dhexeba marxalado adag oo qallafsan inay kasoo gudbiyeen. Waxaan qirayaa madaxweyne Sheekh Shariif inuu usoo dhabar adeegay dalka oo qarka u istaagay inuu kala tag iyo kala burbur dhaco, inuu dulqaad mudan u muujiyey, kalifay inuu dalka ku meel gaar ka baxo. Waxaan isaga iyo madaxweyne Farwale si gaar uga mahadnaqayaa geedi socodkii dastuurka qabyada ee maanta haysano iyo ka bixiddii ku meel gaarnimada oo iyaga iyo madax kale oo fara badan ay kala shaqaysay uu ka mid yahay Shariif Xasan oo markaas guddoomiyaha baarlamaanka ahaa iyo madax kale halka naga maqan. Runtii dagaalkaas waa dagaalka dhalay muddo badan kadib in madax Soomaaliya dalka lagu doorto 2012-kii. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh waxaan uga mahad celinayaa sida uu u dhowray 4 sano oo la doortay, oo runtii uu u garowsaday inuu keligiis wax qaban karin. Dowladihii xubnaha ka ahaa iyo isaguna geedi socodka ay ka midaysnaayeen ilaa la gaaray in doorasho ay dhacdo oo uu ku guulaystay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isagana si nabadgelyo ah loogu wareejiyey. Waan rajaynaynaa sunnahaas fiican inuu sii socdo. Waana ka rajaynayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi inuu wadadaas wanaagsan ee saaxiibadii ka horreeyay soo mareen inuu mari doono haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxa uu weyn oo na hor yaalla waxa weeye nidaamka lagu heshiiyey dastuurka. Waxaad ogtihiin si doorasho loo galo qof iyo coda, waxyaabaha muhiimka ah waxay ahayd in dastuurka meelaha qabyada ka ah laga dhammaystiro. Waxaan halka wada ognahay qodobka muhiimka ahaa ee dastuurku dhigayay guddiga ee madaxa bannaan ee dib u eegidda dastuurka. Waxa uu qorayay isaguna in xubnahaas qodobkiisa 304-aad in xubnaha dowladda xubinta ka ah federaalka ay ka mid noqdaan guddiga dib u eegista iyo hirgelinta ee madaxa bannaan oo dowlad walba ay xubin ku yeelato. Nasiib darro ilaa iyo hadda xubnahaas oo Puntland ay xubinteedii soo xulatay lama ogolaan inay ka mid noqdaan. Waxaa ii muuqanaysa dib u eegidda dastuurku inay adag tahay in dib loo eego haddii shuruudihii dib looga eegi lahaa aan la wadin. Waxaa kaloo iyadana marmar muuqanaysa dastuurka dib kaliya inaan loo eegin in horena loo eego. Hore u eegidiina weli waa dhiman tahay, dib u eegidii baa inagooda ka soo bixin. Marka waxaan rajaynayaa muddada hadda dhiman inay adag tahay dastuurka oo weliba laga wada hadal in uu xal laga gaaro. Waxaa ii muuqanaysa marka
haddii dastuurkii ay adag tahay inaan lagu gaarin in laga heshiiyo oo dib loo eego, waxaa adkaanaysa doorasho qof iyo cod ah. Markaas hadday taasi adkaato, waxay la tahay xal lama yeynayo oo Puntland baa arrintaas looga dayanayaayo khabiirku ah. Puntland 20 sano ayay waxay lahayd qof iyo cod baan gelinaynaa, duruufo kasta ha u diidaane. Markuu xilligu dhammaan rabo, duruuftii la gaari waayo, waxaa jira baarlamaanku soo saaraa warqad lifaaq ah oo u ogolaanaya in ay qabaa'il ku soo xusaan xubnihii baarlamaanka, sidaasuu ku ansaxaa oo dastuurku uu ku hirgalaa. Marka waxaan rajaynayaa haddii taa la gaari waayo, macnaheedu maaha in waddo kale oo waa la gaari waayo la odhanayo oo ku darsiya waddada furan. Waxa weeye in waddooyinkii hore oo la mari jiray in lagu noqdo haddii la rabo wax laga bedbedelay. Waxaan runtii ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogto, dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladaha federaalka aba, inay ka wada shaqeeyaan sidii loo dhowri lahaa nidaamka iyo dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla, nabadgelyada loo wada sugi lahaa, geedi socodka dowladdiisa ee dalka ku jira laga wada qayb qaadan lahaa. Madax hore iyo madax dambena waxaan rajaynayaa nin walba duurka uga aadan inuu qaato si dowladda Soomaaliyeed ee uga baxdo ku tiirsanaanta dalalka kale ee dhinaca amniga ah iyo dhinaca wax soo saarka iyo dhinaca taageerada dowladnimo ah. Waxaa keliya looga bixi karaa waxa weeye in dalkan si midaysan looga wada shaqeeyo. Waxaan ka codsanayaa madaxda halka ka hadashay oo runtii qiimeyn weyn leh iyo qadarin qaarkood ay muujiyeen meesha ay gaarsiisan tahay heerka frustrationka ay dadka qaybtiis marayaan, waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa in dulqaadna la muujiyo, dalka midnimadiisa la ilaaliyo, wadahadalka aan laga daalin, wixii khilaaf oo jirana si wadajir ah looga gudbo. Dowladda Puntland waxay mar walba u taagneyd una taagnaan doontaa ilaalinta midnimada Soomaaliya iyo federaalaynta dalka Soomaaliya. waxaana rajaynaynaa deer walba oo nala gudbin inaan qaadan doonno haddii ilaahay idmo annaga oonan cidna ku xumeynin cidna aanan ku soo dhaweynayn. intaa annaga go'aanada aan ku qaadano waxa weye dalkan waxa dantiisa iyo maslaxadiisa ku jirto, taasaanan sii wadi doonaa. waana tii rag iyo horeeya wadi jireen. inta dhimanna waxaan rajaynayaa in aan guul ku dhammaysanno. aad bay u mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.